هدو علمي إيل كدهي أرمو أنا إيغو ترى قبرغة إيدا دهشا ديوان كأمان كلا آنيغا محي إيغو تري آنيغو أفريتو بنجرة أيا آبا هينين إيغو ترى نين أيا وحاسك برانا بيتري فيسبوك إن وحيتر مدو أيو إبري أو إلا حدني أو إلا ها ولا علي إلا شاكيسو قفكوك وكودون أيان أحاي نين مستقبل ربا أحاي وحاربا إنان قور سدو سيدانا أحاي أني ما ديه كارو حدينا ودي سعرين أن كلا تغنو قفكي وان ربا إسا جيني وحيتر ميل لون راع أيو مالي أبك وافي وابليكيشن عصري أو كاها قبتر أيينا سيفو ذو ما مشو أدي جيدا دماليدي سيدا ساد سهل اي في سي بلاس حوالا دتاج اي وليبا بانكي قادا اي وليبا سيدو قال اينا سيف دو صوحي كرتو دالكا كلاسو دك اب ستوركا اما بلاي ستوركا وافي واسكو حراها قلبا شوكتا اي قران شوكتا واقصة جعيل او نبقى او نعضي ان قصة دا سينو حقيقة ورامي وفكي ايكو نعضي قصتو انا جعلين هادا اينا المقاعد هالكن كشيغو مانا كارن كارو هادا اني صوماليا جوكتو اي اني كتكتايبا ان وحان صاحب لنا نقضي مالين مال ما حكم الكبر وحان اسكو برنا يميل ان كدغنيني عشر قرآن كايو ما دوين كالو لميتا ومعدة كبا داسو وحي اي شي كيسي قصة اي عجب كليسة رنتي الله يابي ترين حانون بغنو قول حجري waxay igu tiri aniga oo 14 jir ah ayaa aabahay nin igu darbay tiri ayda 14 jir ah waxay tiri markaa anigu dhaqan maanin garanay yeelkeedey waxay tiri waan iska dhaqmay oo intii aan wax wadi karay oo ilmanimo aan ku wadi karay waan ku waday marka gabadhii waxay tiri samsameeyay anigu intaan dhaqmi karin ninkii deenin irabuu ahaay waa asaguna waa ila dhaqma anigana waa la dhaqma ugu dambeyntii calaf baa kala dhamaaday way kala tigay waxay tiri waxaan ahaa gabar yar waqtigan kala tagaynay adigu waxaan u maleynayaa ilaa 3 sanadood inay isqabeen een ilaahayna waxba muusan kala siin awlaada wiilkii gabadhii haday kala tageen gabadhii waxay tiri jaamacad baan dib u bilaabay waxbarashaan bilaabay waa ismashquuliye bay tiri waxaana ka xumaabay tiri da'da la iigu guuray ninkaasi iyo xaaladda aan ku sugnaa iyo anigoo aan raaliba ka ahayn waxay tiri markaa ninkii kala tagnay aabahay baa dhintay hooyadayna way dhimatay waxaan la noolaa walaalahay waxbaan baranayay gabar iska maskiinado dee nolosheedina yaraanta looga ciyaaraan iska maskiinado ugu dambeyntii waxay tiri nin ayaa waxa iska baranay tiri Facebook een waxay tiri muddo ayuu i bariyay oo ila hadlay oo ilaha walaalay ila sheekayso qofku ku doonayaan ahay nin mustaqbal rabaa ahay waxa rabaa inaan guursado sidana ahay ilaa maalinkii dambe waxay tiri bal qofkan maalin walba hadlaya ee luuqay tiri kamaana soo saarin bal maanta inaan ka soo saaro la sheekaysto waxay tiri ninkii meeshii baan ka soo saaray uu ku jiray ee friendiga meesha la dhahay requestiga kadib waxay tiri waan wada sheekaysanay si caadiyana wada hadalnay bay tiri wuxuu igu yiri anigu waxaan ahay nin mustaqbal raba waxaan ahay nin guur raba mana raba qof inaan noloshiisa ku ciyaaro marka waxaan jeclaan lahaa inaad xiriir guur ila aasaastid waxay tiri waan ka ogolaaday waa iska sheekaysanay qof iska diin iyo akhlaaq wanaagsan u ahaa bay tiri inkastoo waddanka ku nooleyn laakiin dhaqan ahaan markaan fiiriyay bay tiri xilliyada salaada subax oo kale waxay tiri salaadahan isu toosin jirnay xitaa waxaan bari jiray bay tiri qur'aanka oo isagu ii sheegay inuusan dhammaysanin ama ilaa 3 juz ilaa 5 juz inuu gaaray waxay tiri marka macallimad baan u ahaa bay tiri xitaa markuu ilaaha saaboonayo muusan dhihi jirin bay tiri wuxuu igu dhihi jiray tiri hooyo kalgacaylka dartiisa hooyo ayuu igu dhihi jiray bay tiri ninkii sidaas ahaa waxay tiri anigana waan jeclaaday damiir baan leeyahay qof bini aadina ahay isagana wuu jeclaa
waxay tiri gabadhii muddo ayaan isjeclayn oo aan wada sheekaysanaynay ninkuna waxau jiraa dalka dibadiisoo gudaha muusan ku noolay waqti dheeraan isla qaadanay bay tiri midba midka kaleentana waxaan gaarnay heer qalbigiisa ilaahay wax ugu abuuro waxaana noqonayba rajada dad ugu fiican noloshaydana markii iigu horreysay ayay ahayd bay tiri aan qof doortay ama qof jeclaaday waxay tiri ninkii waa heshiinay inuu soomaaliya yimaado kadibna dee aan guri iyo reer aas-aasno calaa kulin gabadhii waxay tiri waxaan ku heshiinay inuu wiilkii dalka yimaado reerkiina iga doonto aana isguursano isaguna xitaa wuxuu igu dhahay bay tiri aniga haddaan waddan ka imaado oo ku guursado kaama tagayo calal akhal soomaaliya waan kaa kaxayn meel xoogaa dee aan kaa kaxaysan karo ninku wuxuu jooga maraykan ayaan ku geyn doonaa si aad si fudud halkaas aan kaaga kaxeeyo adiga si walboo lagu heshiiyey iyo arrin walboo la isla gaaray iyo go-aan walboo la isla gaarayba qadar baa kasoo sukamartay wiilkiiyo gabadhii xilligii ballantii heshiiska markii la gaaray uuna raba inuu ninkii soo baxo laba bilood kadib bay waxay tiri waxaan ku arkay bay tiri ninkii masayr tirada dhaafsanba bilaa xaddi ah taleefanka hadduu u densan yahay muxuu u densanaa hadduu shidan yahay muxuu u shidnaa labadaba haa haddaad ka qaban weyday maxaa iiga qaban weyday waa dagaal haddaa ka qabatidna wuxuu ku leeyahay online ahay qofaa la hadlays waxay tiri xiriirkii waxaaba ku bilaabay bay tiri khilaaf wuxuuna khilaafkaas ka socday dhankayga ma ahayna dhankiisu ahaa waxay tiri dacwada iyo qaylada iyo maseerkana wuxuu wayiga dhiga tiri joogto waxay tiri xitaa mararka qaarkiis wuxuu samayn jiray gabadha waxay tiri wuxuu iska xiri jiray bay tiri fariimahayga ama wicitaanadeyda oo kale markuu xoogaa maalin iyo maalin barkeeda iga maqnaada kadib ayuu iga soo qaadi jiray ama ila soo hadli jiray sidaas haddaan ku soconay bay tiri anigana waxay tiri waan jeclaa markuu waxaa sameeyaba waxaa igu sii shidmi jiray bay tiri dab yacni waxaan ka qaadi jiray dee qof wax jecel waad garanaysaa waa wax jecel ka waran haddii lagu dhidhibo anta dhan waxaa kugu qabanayaa kulayl aad dareemaysaayo xoogaa waxaa laga yaabaaba inaad si maskaxiyana keligaa isula shoortid oo tiraahdid maxaa qofkan ma adaa qaldan mise isagaa qaldan aa gadaal isu weydiis xitaa haddii lagaa gardaran yahay aad tiraahdid malaha adigaaba qaldanaayo bal raali ahow dheh laakiin maxaad raali ahow tiraahdaa qofka haddaa wada joogtiin waaw waad dhihi kartaa haddii meelaad kala hadashid aa haysatidna waad dhihi kartaa laakiin qof hadduuba carooda aadan arkayn xaggee ka raadinaysaa waa waxaaga keligaa hayso hadda qof waddankana kula joogin haddii uu xanaaqsan yahay hadduu faraxsan yahay aadan ka warhayn karin oo haddii kugu xanaaqana meelaa ka raadinaysa lahayn alaa kullin waxay tiri aniga xiriirkii wuxuuba ii noqda bay tiri farxadda noloshayda ugu horreysay ku soo biirtay ayay ahayd tiri maalinkaa wiilkaa jeclaaday maalinta aan isku dhacnana waxay tiri mugdiba noloshayda iyo xanuun iyo yacni shallayti aa dareemana waxay igu noqotay maalinkaa khilaaf isku bilowday culayska isoo fuulay weligey ma aanan dareemin bay tiri culayskaasoo kale sidii haddaan ahayn bay tiri anigii ma dhihi karo haddaynan wada soconayn aan kala tagno qofkii waan rabaa isagiine waxay tiri meel loo raacayo maleh sidan iyo sidan meel loo raacayo maleh waxay tiri muddo aan saas ahayn aan ku wada soconay bay tiri ilaa afar bilood ayuu dhibkaa igu hayay mar iga saaraa sooshiyaalkiisa mar igu soo celiya mar iraali geliya mar ila dagaalayaa mar iga qaadanaa waxaan dhaho mar iga diidayaa waxaan dhaho gabadhi waxay tiri markii dambe habeen habeenada ka mida ayuu ila soo hadlay wiilkii wuxuu igu yiri bay tiri walaalay anigu nin kulul oo masayr badan baan ahay ma fahantay intaan dee kala fognahayna ma wada noolaan karno mana wada haasaawi karno ninkii adhahay waa gabadhi jeclaa jacaylkii iyo wixii la ogaa wuxuu yidhi aniga kulama socon karo nololna kulama wadaagi karo
رالي إيجانو بحي تريد مهل أن جوغابا أخوان ويلم واي هاي ده هذا إيو أنا وحبا ديهم بوا وابا إيقو سيدي هدا هو أنا ما قابانا إيو كبا دي مالينكا وحا أبي لو داي بالكالا دهو ولول إيو البه إيو حانون إيو قف أدوني سيو كاغتري إدلو إيو نولوشا جعيلكا قف أوكاغا بحو معنى هيدا أي مالينكا بارت نن فنانة أي هادا كور وحو جري هادو علمي إيل كادي أرمو أنا إيقو ترا قبرغا إيدا دهشا ديوانكا أمانكا لانيغا يعني جعيل كان علمي دلي ولاد انتي قبري لغالي سيدي سيو كالا انيغا نعمو يغو ترا خايب تاس لما تايو لا يغا ديوان غليا آخر با الدوية دبا آن كترق مانا دادك جعيل كا او دنتي اللي يغو ديوان غليا بوسكو دا امان غلا ماركا قبادي وحي تري انيغا نحالة دي سيدا سو كالا ينقو تاي بالي بالكو دادنا وادي لا دادنا وادا ياي قبادي ما اسم وحيي لوبين لكن وحا كو دعي كلسوني دربا اي كاقاداي رق اسكب داي بين آدين كي كالحتا إلا أي نقطة قبر اسكو حرحيران او سيداسا او آنان داتك دحقلين او كوبان قبي قيدا با قفل بانا كعب سانيس كاني واب بريمير والد لعب ودر صاحب كاقا وقا ديگا ميل كستا كو بيحبي لشا ودر هانا لقاقا صو در ميل والبا كمامولو أكون كاقا إيكار كاقا بريمير بانك لسو دقمانتا او كو ماري كون هرمري نلو شادا دقالي بريمير والد